بركاته نواف فردوس إبراهيم الله سعانوت محايدة كسو السلامة سيدة مانو مدى الصومالية دميل كسو تشوكيان هدير تساعد وربية طوانكي دهور تيو طوان دقيقو الله سعانوت رايد ناواني دي الله هدليو حد آن دي الله هدليو دقين باكو سعوتا مركا وحنلي هاي دمان ومدى الصومالية دميل كسو تشوكيان إلهي سبحانه وتعالى هايدن كدقو كوي دلمي يدبك كجل إشاء inta hadaan ka gudbo waxaan doonayaa halkan inaan ta markii hore tacsi uga diro iyo duco ee suuqi weynaa jigjiga ee gubtay ilaahay subhanahu wa ta'ala intii caafimaad ahaan ugu waxyeelowday caafimaad degdeg ah allah siiyo hadii ay cidii dhimatayna maan maqale ilaahay subhanahu wa ta'ala ha u naxariisto dadkii maal ahaan wax ku noqdayna waxaan leeyahay ilaahay ha idin ka caawilo mid ka baraka badan oo ka khayr badan oo ka badan allah idin soo geliyo dhamaanteen وحويان سمر كان وانا تكيسان إن إلهي إن شاء الله تعالى وها وحنا دين صدريا إن الدعاء إيو وحنا دين صدريا وها يي سولدارتي إن يعني وح إذا كمان تهلك هذا عيه وحنا قوة هذا عيد ما أنتي نودن لكن وأدويو هذا عند الله لأنه ده بسوق ما دافع كده عيسى أو نف لجود قين إياه مرك الله مرك مصيبة دعوة دبيعية إيو قدر هذا يقدر هذا الناس أنا وتكسعته وحي سدو معها سود ما أنت نانكو سمرنا ومصيبة الدنيا عند الله يهاي أنت هدي أنك قدبو في جن فيديو جن هل كان أنك دوبيا وحنو دوبيا بيش ولا لهن أنا ما درت أوجادين أيام دوبيا أما أبص ما بعنك رقاضه ما ندوي توحة الفيديو وأن سود داي أن أو أه مقرن لسه أنا صوت دوبيا بيش سدة ريحان ayaan soo duubay clipkaas een waxa ay ku soo noqonaysay xan laba dhagahayga ku soo noqonaysay xan uu dulbahaanta dhigta ii saarayo leeyo ogaadeen baa araysan meel waxa iga dhaceen horta waan garan waay runtii meel aan yacnigi ogaadeen kaga simbiri rixday ama u cidina waa garan waay laakiin wali xan sugayay qof ogaadeen oo ila soo hadla alxamdulillah falillahi alhamd maanta waxay soo wacay wiilina adeerkay ogaadeen ah oo South Africa iga soo wacay abaal baan kugu hayaa inaad horta arintaas waayo waan sugay qofkii ugu horeeyayna waad noqotay xadiga afkiisa markaad hesho ayaad magaranaysaa garata waxa meesha ka jira laakiin hadaanad ogeyn waxa ma garan kartid buuqun baa ku baxaya horta kiliifku wuxuu noqday kiliifku ugu daawashada badnaa reetolkii baa isku hardiyay meesha reerkii daarood baa isku hardiyay reexaan way kaga farxeen dhinacoodii ogaadeenna way ka xanaaqeen baa la yidhi laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin maanta anoo nool inay fariintiinu isoo gaadhe aadan carab allah ha u naxariistay adeerkaygii gabayahanka ahaa ayaa la yidhi aadan carab ow gabay baad u gabayahan baad sheegataa bal haddeer adigoon fikirin oo waxba soo qorqorin oo gabay ka fikirin car iminka gabay markaasu wuxuu yidhi haddii laga kordhaco naagahoo kaydku ka idlaaday kuurkuursi baa ka hadha iyo kulaanbayn ma garanaysaa haddii laga kordhaco naagahoo ka idlaaday kaydku waa markay dumarku ragga wax u dhigaan guryaha aan waxba laga waayi jirin oo ceeb bay ku tahay dhaqanka soomaaliyeed berigii hore haddii dumarka loo soo martiyo in guriga wax laga waayo marka haddii laga kordhaco buu yidhi naagaho kaydku ka idlaaday kuurkuursi waa ka hadha iyo kulaanbayna kelyahayga waan kaga baxaa karin cidhiidhiyoon waxaan uga jeedaa horta 20 daqiiqo ka hor baan helay cabashadiina inay wax jira tahay laakiin kelyahayga waan kaga baxaa karin cidhiidhiyoon marka hore horta waxaan idin leeyahay anuu maanta haddaan ogaadeen u gefi lahaa oo iba dhici lahayd igama kiin xigo ma garanaysaa ilmaadeertay baa tihi mabay dhicin laakiin haddayba dhici lahayd xataa waxaad ogaataan laba dhaxal isku haysa haddaad aragto ogaadeenow maxayse tihiin laba yidhaahdo tulkay baa tihiin waana idinku khaldami karaa una malayn maayo nin ogaadeen haddaan maagira inay gabadh ogaadeen iga soo jeedi lahaydba waayo de aniguma hadday 9 goornin dhulmaantay maagtay uga soo jeedma heerkaa ma gaarsiisni heerkaas haddaan dulucda hadalkayga u dego ilmaadeer anuu kiliib baan soo duubay kiliibka aan soo duubayna meel laba ogaadeen kagama jirin manayhi qofka bada oo hadalkiisa ka noqonaya anuwaxa dhulkooda ka jira inay iyagu sabab u yihiinna waanu qolka keliyahay isku hirdamayaanna inay dowladda soomaaliya tahay baanu soo duubay anaa hadalka idin jeexaya imika anagu maanta dowladda soomaaliya waxaan ku dagaalamaynaa waa calanka soomaaliya midnimo soomaaliyeed aynu wada leenahay gidigeen marka laga yimaado dhalasho waxaan ku dagaalamaynaa waa calanka buluuga ah calanka buluugaana hadda waxa u dhaartay oo uu xilka u siday xasan maxamuud annagoo le maalin walba waanu u dagaalamaynaa
أيانو حسن شيخ محمود نابيرك تشعلي حيد تشعلي دون يان دول ميلا يقفل دول مني يعني ودرها لي قليو أن أوصن ولي موقف كي سعد كقاضنين هادنا قوتا نمن ما المدو ويتهال كان كهد ليود لاس عانوت كو أبتر صدا ونين كي دمايا عالن كي سلود دقالما يي قف كستور دول بهانتي لها ما قعنت وكسي تعالن كبلوغ وكاسي قعنت وكسي تهاي وقف البلاي هاي أنا قمت حوينا هو حسن شيخ ويسقو ديدن إنه موقف عاد كقاطه أيها هدنا الدون يا إنه نمن أنت يسوي كيس سوق عطان أنا قد ما عن سكيني نجقليان ومحب النجقلين أنا قالوا مدمر الصومالي وتعجني وأمريكا اللي الدون يو حراشة إن يدو حارانا لا عنا أكو مركو دون يو إلى هاي حلالي إيه إنه عنا يدو حارانا وحوية مركا دني صغير لي يو حرارة عاد هو حلالين لقشوا لكن هذا صو حضو وحران وحرانكو حرانكو أنت وحنا وجهي ده نين ما أنت ذلك اللي هي كاري مدحوينا وأضام مدحوينا نوعا والدو جديد إياه وديدن إسقوا وكسي كذا فانين أنتوا سووا كيس سوق عتلي إياه وحنا هينك ذلك أوين فانا هاي مدحوينا ومدحوينا على دوني وحديدين شيء يا علم على الرجال أنا وأنت هيدا كو إكاد ما كهتا إمك أنا يقو مريحان نينك كرسي لساعي سقوا ريتشنا يا مريحان الله ما إبغى وضق بطل الله ما أنا على ما أنت ولي بوان سيسر إياه إن أنا قد ذكرنا ده رصدح يصدم صدق بعد اللي يديرو وأنا هاي قف ذكرنا ده أقول إن تان لي هاي وأنا هاي ضد خادع جربته دارود وطن أون لو ديرو دولة دي سياد ما يهين دارود در إيه دارود يسومالي ودم بيهاي هذانا ما أنت وح أمي ما أنا يا أنا جا أم باشرنا وح ديارة دميل شلون صارت وأنا جا وح أنا جا مجينا ذي مجينا ذي وحي لو قد لي واتي لاس عانو الله ما قرصن هاللو دنيا اللي يصير هرجيس اللو دنيا markaaninka mareexaan ee kursiga isku wareejinaya xasan sheekh jeebka ugu jira ee dadkiisoo la leenaya daawanaya ee maanta iska dhigaya muxuu hada dam waliba maqashaan oo yar boodana madaafiic baa socota waan tii afeetay ninkan la hadlaya waa ka inaanan ogaadeen iyo mareexaan hada isqalan lahaydeenna labadeeda gareeb baa tihiin inaan iskiinkira dhex taago oo waliba ka gardaran de hadalka ku diiro mooyaan inaan idin kala heeliyo aqligaygu xaaraan halka ma gaarsiisna ogaadeen ogxanta jacaylkiinu meel fog ayay wadnahayga ka degantay meel fog oo haddaan eed xaggaan idinkaga soo duwaa haddaanan arag ma siyaasad mise laba qabiil de afsama iyo sida oo ishaya ma arkin afsama oo dulmaya sidana ma arag oo qabiilo ku socda wixii siyaasadana de xaggaasaa ka tihiin oo shaqo kuma lihidiin axmed maxamed islaan anaa hadalka idinka rogaya daahe uma dhaaran soomaaliya مدحوينه كما اها ومامول غوبلاد waxa wax khaldaya wa dawladda Soomaaliya waxaan ka hadlayna wa dawladda Soomaaliya ee daawanaysa shicibka in mareexana la duqeynayo Kenya maana walba xasuuqdo waa nin maaha qabiil maaha hawiye waa nin madaxweyne ah xilkeena saaran kuwa halkan ku dhaawacmay maanta madaficda lagu garaacayo isaga madaxweyne ka ah waxa marka idinku shaqo ku leedihiin ma aha hadalkaygana shaqo kuma lihiin qof toos idin soo abaaraan ahay haddii aan arko khaladaad aad ku jirtaan kow dulkay baa tihiin laba cadaaladda anuu kama gabado asmaan idin raba ala walo wagaadeenow jooji waxa uu kaar laakiin maanta laba nin oo tolkay ah oo laga yaabay inta hoose jirto inaan anigu intaan soo boodo ilaahdo ha kanaan raacsanahayo kanaan ka soo horjeeda waaba itaqaan buu yidhi fuud macabi jiri oo ma igu barata daa adiga maanta isaaq baan ishaynaa oo girdaro iyo muxuu ahaayey kibir iyo maanta aanu dalkahay duya ka hayn duqeynaya maanta laascaanoodan kula hadlayo ma aflagaadeeyo inaan iska kaacelin iska celinayo mooyaane aflagaadayga ma mudno shiikh baa ku jira shariif baa ku jira goftuna inay tanacleyso maaha waa inaad sida gobonnimada wax isaga celisaa taa waxaan idin leeyahay aabahood la jenne anagu waxa weeyaan een halka iga ma gaadho maash garabkayga u kala ma arag beerin ko ishayo qabiilnimo isu haya haday ishayn lahaydna marba kiina kar daran ban u shashow show show ka tiinay aanu waan misan marka yaanan garanaysa maan mid labaad maanta war maanta maanta wiibe hadaba xitaa qaldan horta marna baan wax aqal kama gaabto kama waabto gudubna waan idin waan muxuu ahaayey nnn hadalkaygana runta ka sheega qof kastoo i daawadaana waa yaqaanaa aan isfaaniye laakiin maanta hadda ilaahayd xataa dee duur xul ma geydaan
toos baan oran lahaa, laakiin wallaahi wax aad shaqo ku leedihiin ma aha. ninka ahaanaha ah muxuu hayay sheekadii ay diidmaan karle garle fala xuduudaheedku mahadsan tahay mahadsan tahay naascaano waanku hambalyaynaya muxuu hayay karanti iyo hilaacyada bari iskuma heshiide midin ku hiro midin ku hagaag xasan sheekh aan leeyahay ninka ma reexaanna annagoo godobtiisa xambaarsan oo annagu u dhimanayno maanta inuu gabdhihiisa iyo guryihiisa farafareeyo waxaan ogahay maanta inaan cid wax ka qaadi kartaa dowlad soomaaliyeed iyo cidna dadkii shalay albaabada naga xidhanayay cid waliba maanta anagu ilmaada rayaal anagu anaa tarkay usoo qaadanaya example mar walbana u qaata ulbahante saylada marka adhiga lagu soo xidho saasaa dhabarka loo tuutuujiya annaga dhulbahante haddaanu nahay saylad bay ku xidhnaayeen wiilashayada markay qiimaha iska qaadeen inta la tuutuujiyo baa ka ugu nacasaysan ee ugu bilaa damiirka ah ee la odhan karo xitaa hooyadii wuu dili karaa muuse bixi la bixi jiray mafahante budlaana way la bixi jirtay marna waa la bixi jiray markaasaad waxaad arki jirtay dad markhaati iiga tihiin saddex nool dhulbahante way isu jawaabaya anagu hadan ma qaranka somaliland waan dhulbahanta wasiirka warfaafinta afka si a u taagaya aad moodid aor faruuriya dhabanaya oo mid kaloo ka hadlayo ole waxaanahay wasiirka warfaafinta iyagii baa oo haddana mid kaloo xamar ka jawaabaya meel ay gabdhahoodii iyo reerahoodii kaga warramaanna aan aqoon iyo dalkoodii iyo dadkoodii sidaa darteed waxaan ugu qaadanayaa waxa weye ragga ma reexaan intay maanta meel walba iyagu lugaha la galaan sidii anagu aanu noqonay oo ay yidhaahdaan halka maanaa iyo hebelmadow baan la safanayaa iyo hebel baan la safanayaa dantooda baarlamaanka maanta axmed madoobe uu xulayay ragga ma reexaan hadday garbaha isa saaraan oo yidhaahdaan anagu qabiilkaas aanu nahay waxaanu xaq u lahayna midnimo ku doontaan annaga kuwa maanta baarlamaanka noogu jira ee aad arkaysayna doobinayay wallaahi dhaawac ayagii meelay kaga warramaan ma yaqaanaan artunaaw baasaboorkii umuu samaynin marka nin hoosta biyihii marayaan oo bayrahdiisii taallo inuu cid kale afka u taagaa waa xaaraam waxaan idiin sheegayaa marka ogaadeeno horta adigu halkaa ku qanac anigu ninkan hadalka ula jeedayaan usoo diray waa dowladda soomaaliya iyo waxa ka jira iyo beesha mareexaan farafaraynta iyo edabdarada lagu wado ee iyagu raggoodu mas-uulka ka yihiin meel kana loogama iman hadduu yahay ugaas haduu yahay cugaal hoose hadduu yahay waxgarab hadduu yahay gabdho hadduu yahay wiilal ayaa sida anigu aan dekeradooda ugu dhimanayo ayaan uga xumahay maanta inay maanta wixii anigu ilaahay iga saaray aniguba wax badan ma jira eh shan bilood ilma jiraan ahay oo hadda aan weli gurguuran oo hadda habaaqa baranaya oo weli waxa weynoon ku naaloodo unbaan dhulkaygu unbaan weli aan maanta cid igu kaanta roolayn mooyaane anagu waxba kuma dhaamo dhulka hoosta qodan iyo dhifayska anu wada hoyanaa tii baan kaaga digayaa maanta anugu mareexaan taas baan leeyahay welina godobta haddii baan ubitaa sidii baan u goohaa gabayada u tiriyaa sidii baan gu iyo dayr gabayada u tiriyaa sidii baan u gubanahay sidii bay gantaa weli iigu digan yihiin ahayd sidii baa maantay balse madaxda ka ahayd aan anugu weli ugu dhintaa kaa yeeli maayo maanta inaad cidhibtaada qaniinto kaa yeeli maayo hooyada inaad ku duusho kaa yeeli maayo inaad toban in la safarta mareexaan haddaa tahay wiil iyo gabo mid kastaba ahow had deer baan taa kuugu soo celiyey ogaadeen soo maaha aabahooda jane aniga xaal idinka fadhiya gabdhahoo dhanna xalay haddaad saa u fahamteen sidaa may ahayn wiilashana waxaan leeyahay xaalkii gabadhi lahayd baan idinka fadhiya igama geeraan meel fog qayrinayaan idin soo galay lahayn fideogan xaaraan bay ka tahay daas tidhaahdeen axmed maxamed islaam baa halkan ka camal xusna wadanka miyuu u dhaartay ma dadka la leenayo mas-uul ka yahay ma baarlamaanka soomaaliya uu mas-uul ka yahay ma khaladaadka ka dhacaya reeraha la kala qaybinayo dhibaatada qaranka soomaaliyeed loo goysanaye cad ee edab darada abuu mas-uul ka yahay kama aha jubbaland buu mas-uul ka yahay uu degan yahay isagu haddaan maagayaan axmed maxamed islaam qof iga kiisoo jeedayaa ma jiro waa inaad erkayde weliba waa walaalahay walaalkood halkaana weliba waa walaalahay walaalkood marka waxaan idin leeyahay war salaam guud baan idin leeyahay ilaahay xoolaha jigjiga ku gubtay inahay naga cawilo dhammaanteen oo dhan goobtuna waa tiis xog waraysata maanta uunbaa wiilashii ogaadeen oo maqiiqanay soo galeen waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin oo dhan fideogana shaqo kumaydaan lahayn